waxaan dareenaya saaxiibada runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan dhowrka boo ka dhiraahno dabcan madaxweynaha dalka jooga isaga ayaa munaasabadan wixii ku aadanaa ka oran doona laakiin maadaama aan martinahay inaan laba ka boodis dhiraahna oo kale waxay ila tahay waa wax loo baahan yahay runtii waxaa noo muuqda annaga wanaag soomaaliyeed oo tiro badan waxaa noo muuqda mustaqbalka soomaaliyeed inuu fiican yahay dhib badan waa lasoo maray laakiin runtii waxaanu qabnaa rajo weyn in soomaaliya waddadii saxda ahayd ay qaadatay isbeddel dhabihiina ka muuqdo una socoto dhankii wanaagsanaa runtii markaan eegno meesha aan ka nimid iyo meesha hadda aan joogno dabcan xaaladda aan ku jirna mar walbaaba dadka waxaa laga yaabaa inay u muujiso rajadaro ama quus laakiin markaad eegto meeshaan ka nimid dagaal sokooye ee dhib badan qabqablayaal dagaal shidooyin tiro badan waxaad moodaa maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye dimuqraasiyad doorasho axsaab maamuladii dowladyadii oo dhammaystiran dhammaantood waxaasoo dhan waxay muujinaysaa rajo soomaaliyeed oo wanaagsan waqti badan bay nagu qaadatay waxaan aaminsanahay marka haddii aanu midowno wanaagu waa soo degdegaya horumarkuna waa soo degdegaya isbeddelkuna waa soo degdegaya haddii aanaan midoobin oo dhibta jirta aanaan u midoobinna dabcan xalku iyo wanaagga aan rajaynaynaay waa ay sii dheeraanaya 72 sano oo yacnii halka kala duwanaato laakiin shida iyo shaqaaqaa ayaan soo marnay dabcan waxaa dhacaysa marka bulshada markay dhibtu ku raagto colaaddu ku raagto waxaa la yihahdaa society rotten bay noqotaa iyo waa quruntaa marka taasina waxaa ka dhalanaya marka markay dhibtaasu timaado wax badan oo aadan ku talagelin dhibta soomaaliyeed aan soo maray waxaa ka dhashay burcad badeed waxaa ka dhashay tahriib waxaa ka dhashay waxa la yidhaahdo ashabaab iyo shidooyin ayaa ka dhashay marka yaana la yaabin shidooyinkaa dhacaya inaanu la yaabno maaha dhalinteenii inay tahriibto inay shabaab ku biirto in ay burcad badeed iyo dhib ay aadaan sababtoo waxa weeye waxaa keenaya situationka iyo rajo la-aanta ayaa keenaysa taasi looga baxa marka oo cadowgaas tirada badan oo noocyada kala duwan leh waxaan aaminsanahay waqti aan isweydiin doonaa jiri doontaa ushaab laga sheekoon jira waxay ahaan jireen adduunka uguma horreysa dad noocaan inay soo maraan waqti hore waxaa jiri jiray loona jiray kemikaas oo ah jabaniis ah oo inta diyaarada soo qaato maraakiibta maraykanka isu qarxin jira garanaysaa maa u maranaya biral haarba nimankii isu qarxiye weeye maraykan wax kalama sameyna de laba bumbuux ku dhuftay hiroshima iyo nagasaki hadda waxay joogaan iyo jabaniiska waxay joogaan iyagoo edo badan bay joogaan aada u wanaagsan marka waxaan rajaynaynaa shabaab iyo rag lamid axmed diiri islamiyadka hadda u sarreeya insha allah axmed diiri oo dircq ah ayaanu arki doonaa waqti aan dheera haddii ilaahay raado insha allah haddii ilaahay waxaan runaa marka runta halkan waxaan u nimid inaanu muujino wada jirka iyaga iyo midnimada iyada dowladdii federaalka ahay iyo dowladdii xubnaha dowladda federaalka ahay in aanu mid ka nahay hal hadafna ka leenahay midnimo soomaaliyeed qarnimo soomaaliyeed sharafta iyo karaamadii soomaaliyeed oo dib loo soo celiyo taasaanu annagu dowladda kula shaqaynaynaa diyaarna u nahay in aanu isu garabtaano insha allah dowlad xukuumadda dilaha ilaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin khayr iyo guul baa idin rajaynayaa soomaaliya ha noolaato